يوسف عبد عمر وهو تضبطي عشاء وقدم بيسي وقرقان كوا ها حيبها لين عبرية قبل كساحل كدي مركي اي لحو ما تدو نيكالو ما يسواي كاكا حيستيان مقالة بربرا مدسي ديد عشاء كهر إساقيا ساحيب كوا لغو مقا عابو خالد عبد حكيم حالي وحا ومالتي شالي غالين كهر وكسو عاريي يوسف عبد عمر حيبها لين عبرية قبل كساحل ساكا يانو كوبو غني عسبتال كدقمدا بربرا او ساكا لكياني وحانا ونوغو ورمي dhacdadii ku dhacday iyo sidoo kale sidii ay u xumaatay doontii ay saarnaayeen waxaana hadaladiisa kamid ahaa adu waqtigan dabeelay ah miska jiraan waan ka tagnay gelinka dambe markay dabeesho yareysay yaan de u baxnay xagga shirwada tabad baan helay tabadkayga iyo waxay iska guranay niyo baashu baan naga xumaatay buushka wax la raago oo rafaasad dahaya oo isbuu ha in xajiyow noqonay rafaasad oo geerkii haasad kala saddex mar mareen marka baashu naga sii deshay laash baan naag tagnaa laashishkii nagu dhawaa baan u qeyrinay waxaan ku nool arayaa hebel baalko naga xumaatay waa la soo gaaray waa nagu soo celiyay waa soo celiyay walaal xagga hadal buu naga qaaday waa uu iska dhaqaaqay isagu dee saddex habeen baan saarnay sagxadda laashka afar habeenna badan ku jiray ya markaas doontii miyay burburtay maymay burburin sideed ahayd mar baan uga afgembiday haddana waxaa la qabtay baroosinka dee biyana may saarnayn waxbana may saarnayn cuntana may saarnayn kaluunka aan qabanno baan qalajisanay aan cadceed dhow dhignay intan qallay imaan saa u qallajinay diirkiisi markuu adkaaday in baan cuninoodeenoo ahaa iyo baddoon isaga dejinaynay in baan noohayd adigu magaraasa cunto yar yah afka uga googaayo dibnihii iyo meeshaasi way googaayeen teniya u baalka maxayna saaraya baan kuri dabeelshii baaba nagu duldishay haraadkan isagaa baan ka qaadaynaa dabeeshan saarantee yaan dee kusii baktaynaaba adday dabeesha nagu dhacdo badda ina geli caagadihii saliidda iyo cuntada saliidda cuntada ee waxyaabaan isku xilxidhanay tirikaankii shidaalka oo labaatan laha saliidda yaan shidaalkii qube ka fuuriyey waan ku xidhay bixii qaadka oo tirikaanka marka hore baygu xidhnaa oo markaan laashka maaragtay soo barisay oo kale ama banaanka soo dhiganayo ayaan u farsamaysan jiray saanay taangigu beeshan biyaha iga gelin markaa bixii baan kalea bixii waan ku xidhay waan ku jijiriqsiiyey waan isugu tegay kii kalaan korgeeji utiradii baan soo jaray waan ku xidhay xarka kalaan haysanay wixii baan isku xidhnay qaariyad wax yaraado lagu fadhiisto allooxo kalaan allooxa yaan halkaa iyo halkaa kaga xidhnay sidii leexada oo kale de leexadii saxadaan iska fadhiisano dee sidii baan ku dabaalanay saddex habeen sidii ku dabaalanay maalintii afraad aan buuruhu iyo waxba aragnay yaan dee khaalid in cabdixakiin ibraahim hure oo ila socday dee intaaba ila dabaalanay wuxuu tamar gabay un gacmihii awoodii magaraansas waayaba sagxadaada qanisano muddo dheer baa soo dabaalanaysoono waa socoteeno aa ku rafaadeen badda saaxiibka ee kula socday ee kalumaystaha ee khaalid isagu markii kugu nolol dambeysay ama kugu arag dambeysay xaggeebaa habeenka afraadun in baa isu kaa dambeysay anaa nagu afranaya ma kuli de frabi guri waxaaga magaraasa ilaa afartii meelaha waa berigii markuu soo dhadhawaa yaan kaa furanay anigu xaggaasaan dabaashay isaguamadiood furatay marka meel hal tirikaaniya baan furtay saddex leh isaguna ha intii kaleo dhan baa u xidhan isagana iyo looxii iyo caagadihii kaleo dhan baa isaga u xidhan mukhtaar cabdiraxmaan maxamuud telefishinka qaranka somalilan berbera